أيام قتيبية وفرنسية ودن كتلاني قال مقال فرنسيا وركجلون كشاك ما تحق سوق هذا يهدو بشيء تاي تضو بشي لبي تونات لباتي لبو وركجلون كشاك وحروانا كسوقاتو مدحويني حسن الشيخ محمود أياشان قطب دير جيدي وميلو مدن تاونيسي تاسو أهيد قطبة حلقلة أمد الصوماليين ميل كستي جوغان أي ورياقين مدحويني حسن الشيخ سيدو أو وحو شيغي واسفي عن لكن سيدو أو وحو شيغي مودع دونا واي مدحويني حسن الشيخ وحو كهذا لي إلا جوغو فينه مثلا وقتي وقدم بيسي قوارشتا مثلا الشباب لما كان ليهاي لما كاسو شن iyo 10 sano la soo dhaafay ummadda Soomaaliyeed gumaadayay wax kasta oo la rabay in la suubiyeena laga sameey waayay wadanka laga dhisi waayay jidadkii laga mari waayay wadanka intiisa badan oo ahaa wadan diyaaro lagu tago laakiin dhulka aan la marin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku jirtay markii uu tartamay hadaladiisa ay ku jirtay inuu shabaab wadanka ka safeyn doono tii ilaahay oo la gacan qabtay maanta al-shabaab waa gacan ku dareen wax yar baa u haray dhinacan ee hawiyaha dagaan hadii mar laga suuliyo meesha kale waa meel la iskugu tagi doono oo si fudud looga safeyn doono waxaan filayaa ciidamadeen inay barteen sida habka juqta ay u galaan al-shabaab looga saaro maadaama shabeelaha dhexe ay ka sameysteen meelo badan oo beer ahay in la abuurin say dhir iyo geed uga soo baxaan si ay ugu hoos dhuntaan in meeshii looga dabagalay lala yaabay meydad tiro badan lagu arkay oo xataa si fiican aan u dugnayn ee waraabaha ay iska qodanayeen urka iyo waxa ka baxay lala yaabay marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad iyo aad ugu hadaliyay dadka macna ayagoo ogeen al-shabaab gargaarayo laakiin ay ka ahayn inay al-shabaab gargaaraan taasoo ah in hadallada loo wanaajiyo masala waxay qabteen un laga hadlo oo la sheego taas waxay dan u tahay ayaga maadaama ay yihiin dad u soo macna mara dhigsay inay ummadda Soomaaliyeed kumaadaan dhacaan xoogaan taasoo lagu tilmaami karo maafiyo laakiin aan diin sal iyo bar aan lahayn madaxweyne Xasan Sheekh aad iyo aad markuu uga hadlay ayuu wuxuu galay wadanka ma bacda al-shabaab مثلا ما بعد الخوارج khawaarijta wadanka hadii laga bixiyo Soomaali maxay sugaysaa in loo sameeyo ee in ay sameystaan macnaa future-kii soo socday ee ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa ayuu ka hadlay marka meesha ay dhibaatada ka joogto waa meesha marka waxaan rabaa aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnaa markuu hadlaayo wuxuu ku hadlaa waxay ummadda u baahnaayeen wuxuu ku hadlaa waxyaalaha dhabta ah ee wadanka ka jiro wuxuu ku hadlaa ummadan meesha uu xanuunka ka hayo si looga bogsiin karo ayuu ka hadlaa laakiin madaxweynahayna waxa waaye maadaama hadda 6 bilood iyo xoogaa uu joogo horeyna 4 sano iyo 6 bilood uu soo joogay waxaan filayaa markuu hadlaayo iyo waxa uu qabanayo inay kalamaan ay yihiin ay kala fog yihiin madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa wuxuu ka hadlayay shabaab dhibaatada ummadan ku haysay shabaab ummadan dhibaatada u geysatay wadankan waxa uu ka dhismo waa inuu shabaab yahay laakiin madaxweyne Xasan waxaan rabaa inaan u sheego al-shabaab wax ka daran oo ka dhibaato badan oo ka xun oo aad iyo aad uga xun al-shabaab waaba soo taagan tahay waa dad inay ku baadaan rabo inay ku dilaan rabo waa dad xoolaha inay shaqo ku noqdaan rabo oo xoolahay ka qaateen wax ka siinayaan laakiin waxa ka dhib badan madaxweynaha oo ka hadlin asigoo u sii jeestay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed loo qaban doono shabaab kadib
madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego shabaab kaliya ma aha dhibaatada shabaab niman ka daran ayaa joogo waddanka aad madaxweynaha ka tahay wuxuu leeyahay dowlad dhisan aad adiga madaxweyne ka tahay wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare aad adiga soo dooratood keentay waxaa joogaan 320 xildhibaan oo labada aqal ah oo siday ku yimideen aan ognahay waxaan ognahay waddankan niman shalay dhashiikayaal joog oo mas ilaaliyaal ahaay mas dhashiikayaal saarnaa jiray oo jiib saarnaa jiray oo dad ilaali jiray maanta inay milyaneer yihiin ee guryo iyo dheerdheer iyo xoolo ay leeyihiin waxaan ognahay madaxweyne nimanka saraakiisha ah ee majirada ah ee isteeshimada joogaan waxaan ognahay inay leeyihiin guryo oo dabaqyo ah waxaan ognahay niman badan oo saraakiil ah oo macnaa saraakiil oo soo dhimatay oo soo dagaalantay oo waxaa jira oo military ahay oo waxaan ku yiri Jesus ah maanta tacbaan ah oo waxay cunaan xataa la nimanna ayagoo booliis oo shalay la qoray ayay raasumaan iyo xoolo ay leeyihiin marka madaxweyne waad ku wanaagsan tahay khudbada aad jeedisay wanaageeda maa bacda shabaab kadib waxa la qabanayo iyo waxa la suubinayo waxaad ka hadashay oo kale in waddankan loo baahan yahay in loo dhiso iskuulo in loo dhiso isbitaallo in loo dhiso jaamacado oo lacag la-aan lagu dhiganayo waa wax fiican laakiin ayaa meesha taalo shabaab markaa iska bixisay waxaa sheegtay madaxweyne in waddankan oo $5 billion in lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed weli looma sheegin $5 billion sidii lagu lahaaday meesha ay ka timid sida ay u dhuntay looma sheegin waa runtaa baa soo dagaalantay in aad deyntaan laga cafiyo laakiin haddii aan naqano macnaa dad wax lagu shubo iska shubo haddaan naqano meeshii aan shalay joogna leen joogaynaa madaxweyne waxaad sheegtay in aad deyntaan inta dhimanna laga cafi doono wax yar kadibna deen kale aan soo qaadan doono madaxweyne horta waddanka aad madaxweynaha ka tahay weli dad maxkamad ma loo geeyey wax dhacay wax haday dadka guryaha dhistay saraakiishan guryaha oo dabaqyada dhistay oo majirada oo isteeshimada leh waxa ka nin kasta oo station haysto nimankan oo macna haystaan degmooyinka oo waxaan ku yiri dadka guryaha inay ugu tagaan lacagaha ka qaadanayo waxay ugu qaadanayaan qoonjida la dhisaa shashab qolkeen dadka la leeyahay dadkan oo la qiimeysanayo weli ma ka hadashay madaxweyne maxkamad caadil ah oo dadka ay u dacwo karaan oo ninkii xul lagu dacweey karo ma soo bisay madaxweyne waxaan rabaa inaan ka ogaado adiga waata aan leedahay birito dhaqaalahaas waddanka deena soo qaadanayna deenta aan soo qaadanay iskuulaan ku dhisaynaa jaamacadaan ku dhisaynaa isbitaalaan ku dhisaynaa ninka isbitaalka bilaash aan loogu daaweynaa adiga waxaa sheegtay oo kale 2060 boqol sano jiri doonaa boqol sano markaa jirna isbedel oo dhicaan arabnaa aan filaynaa waxaan rabaa madaxweyne lacagaha waddankan yimaada jeebka lagu shubtaa haddii aan la helin hab oo maxkamad dadka lagu geeyo oo wax kasta lagu dacweeyo oo ninka tuuga lagu soo qabto ninka xoolays dhaafiya lagu qabto haddii aan la helin lacagta deenta oo la soo qaadan doonana wax laguma dhisi doono jeebka lagu shuban doonaa marka madaxweyne khudbada aad shalay jeedisay waa khudbad aad u fiican waa khudbad dhaxalgal ah khudbad ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan macnaa natiijo u soo baxday markii shabaab laga saaray laakiin shabaab waxaa ka daran kuwa tuugada ah ee dowladda ku jiro ee ka soo bilowdo villa Soomaaliya ee ku dhamaado
isbisiiniga dhulka xaq u xoro aan waxdo sharciga aan sida noqday maxay yeelay nin maxkamad la geynaa male nin wax loo qabanayo male dowladii adiga ka horeysay waxay la tagtay sida la sheegayo 9 milyan meel ah iyo 26 milyan oo meel ah iyo lacagtii hore ee baarlamaanka aan ogeyn oo loo raacday ragii soo saaray 50 milyan oo boorso lagu soo qaaday soo saaray in la raacday waa ogtahay adiga markaa joogtay oo madaxweynaha wadanka ka ahayd waxaad soo bas waa ogtahay shariif markuu madaxweynaha ahaa wixii ka dhacay waa la ogyahay laakiin qof loo keenay maxkamad oo la yiri ninkan dambiga soo galay waxa ka jiro hal nin oo la nabay agaasimihii oo caafimaadka oo hadda dacwo u taagan oo la nabay oo rabay 50 milyan oo loogu talagalay covidka loo keenay loogu talagalay ummadda in lagu daaweeyo ayaa rag jeebka ku shubteen rag jeebka ku shubtay ayuu ka shifay ragii oo ka shifay ninkii madaxweynaha farmaajo ku jiray xasan cali khayr ku jiray hebel hareeri ku jiray nimankaas lacagtaas ay rabeen inay qaataan nimankii lacagtii la qaato ka diiday qorta loo galiyay waa la xiray ninkii hadda dacwo wadaa dacwadiisa meel ma tagayso wadankan dambi badan laga galay qof maxkamad loo geynayo ma leh gabadha maqan oo la dilay nin Soomaali ah wadanka laga qabtaa laga tarxiilaya Itoobiya la geeyaa alla waxay dad badan la dilay dad badan lagu tuhmaa inay dad dileen wadankan qof wali maxkamad la geeyay ma jirto marka madaxweyne waxaan ka rabaa farma waa naga waa iska bixinimo ummadna waa ku kaalmaysay waa iska bixin al-shabaab ma bacda shabaab kadib waxaad sheegtay waxaad qabanaysid laakiin waxa ka horeeyo aan ku sheegaa hadii aan la helin ay sideed leh doontaa in horta la sifeeyo nidaamkan la jadwaleystay nidaamkan la sharciyeystay oo xatooyada ah oo nin kasta oo rabo inuu jeebka wax ku shubto Cabdishakuur xildhibaan Cabdishakuur qal Allah siiyo si wuxuu u hadlay oo hufan oo cad on geed aan ku qasaneen wuxuu adduunku u sheegay Soomaaliya u sheegay in magacayna lagu helo milyaardi $1 macnaa lacag aad u fara badan laakiin lacagahaas ay dad gacantooda ku jiraan aan la ogolaan in gacanteen la soo geliyo lacagahaas oo la aruuriyo in wixii loogu talagalay in ummadan dhibaatada haysato looga fujiyo laakiin nin kasta oo leeyahay aniga lacagta waxaan soo aruuriyay in dadku daaweeyo cuna dadku siiyo laakiin aan la ogolaan dhibaatooyinka loo jeedo oo kale in wax looga qabto gacanteen wax kuma jiraan macnaa NGO oo been ah la wareejinaa nin kasta wuxuu rabaa inuu dadkan dhaco oo xoolihii uu dhunjiyo waataan hadda la sheegayo qabuurtii macallin nuur oo dadka waqf u siiyay oo dadka ku dugnaayeen ayaa ala faagooya dhulkaas aan rabaa in la qaato lacagihii wadanka waxa lagu dhaqaa dhulka nin kasta oo lacag xado meel uu geeyo ma yaqaan adduunka markii lacag boorso lagu qaada meel la ma tiri karo lacagaheena laba meel ay gashaa dhulka la geliyo iyo Djibouti lacag la dhigto labaas meel ay tagtaa marka madaxweyne anaga ogow wax kasto jiro oo wanaag waa kula qabnaa waa ku rabnaa raaliga ka ganahay laakiin wax kasto xumaan oo aragna waa sheegaynaa intaas ku sheega wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh